بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا واكسن داود يال صاحب يال وحاد كسر واتان وحاد كسر سقدان برامشرات كنا هالكن واجان الكين وكلنا يوتيوب كا يتوب توراركا قضا بدا وقوة وين يان داود يال صاحب يال دي كوكوسة وقد بيدوننا برامشرات كنا نوحاكم النقنية مدحونا فرانسيس كيمان والمكرون هو قاميها جرمال كوالو فيسكوليس يريز الوزراء تليانيغا ماريو ترايش ayaa waxay gaareen oo ay ka degeen caasimadda dalka Ukraine ee Kiev tareen ayay waxa ay ka raaceen dalka Poland kaas oo ku sii jeeday caasimadda Kiev warar ayaan daawad yaal idin kageena socdaalkooda waxa uu ku qotomo ayaan isla falaqeyn doona hoggaamiyaha Jarmalka waxa uu wacad ku maray markan in uu caawimaad military soo gaarsiinayo Ukraine oo dagaal adag kula jirta Ruushka waxa uuna tibaaxay in uu keenayo caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev hubka casriga ah waliba ku wada culus si loola dagaalamo Ruushka oo halkaasi looga sifeeyo magaalooyinka uu ka haysto Ukraine dib looga qabsado wararkii ugu dambeeyay iyo sidoo kaleba socdaalka saddexdan hoggaamiye ka kala socda Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa barnaamijkeena ku soo qaadan doona daawadiyaal halka ay kala joogaan labada dhinac Ukraine iyo sidoo kale Ruushka dagaalada halka ay marayaan iyo marxaladu sida ay tahay xaalka Ukraine oo idil ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku soo qaadan doona iyo soo dhawaada muqaalka like saar seena share garay daawaday inagu soo biiro subscribe ino saar channelka Furaha Mbaraka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada aynu halkan idinku soo gudbino waa kuma asantahay daawaday la socodkaada iyo la jaaqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada Saliimka ay noogu raag markaana daawada waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay sida aan warbixinteena horeba ku sheegnay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo gaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ayaa waxa ay ku wajahnaayeen caasimadda dalka Ukraine ee Kiev hadda waxa ay gaareen Kiev si ay wada hadal ula yeeshaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky si ay ugu muujiyaan taageerada ay u hayaan waddankaasi Ukraine oo dagaalo la ciirciiraya dagaaladaas oo kaga imaanaya ciidamada quwadda sare leh ee ku sugan halkaas ee u dagaalamaya Ruushka saddexdan hoggaamiye ee midowga Yurub ayaa tareen waxa ay ka soo raaceen dalka Poland tareenkaasina waxa uu ku sii jeeday caasimadda dalka Ukraine ee Kiev tallaabadaas oo daba socotay dhaleeceyn uga timid Ukraine oo ku aadan jawaabta ay ka bixiyeen dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka talaabadan ay ku tageen dhanka iyo Kiev ayaana waxaa loo arkaa mid dhab ah xari karta dagaalka culus ee iminka halkaasii ka socaraya muddo 3 bilood ka badan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay ujeedka rasmiga ah ee uu ku qotomo safarkooda ku aadan Kiev waa daqiiqad muhiim ah waa fariinta midnimada ee aan u direyno dadka reer Ukraine ayuu markaasi Macron u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters mar la weydiiyey sababta ay booqashadu hadda u dhacayso ama u qabsoomayso sargaal ka tirsan LAC ayaa waxa uu sheegay in hoggaamiyeyaashu ay u maleynayeen in ay u wanaagsan tahay in la sameeyo wax ka yar shir madaxeedka midowga Yurub oo lagu wado in looga hadlo doonista Ukraine ee ku biirista midowga Yurub hoggaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ninka la yiraahdo ayaa sidoo kale lagu dhaleeceeyay in uusan u dirin Ukraine hub ku filan Scholz ayaa lagu weeraray in aysan u soo dirin Ukraine hub ku filan balse safiirka dalkaasi u jooga Berlin Andrei Chemeniak ayaa waxa uu sheegay in uu filayo in Scholz ay ka go'an tahay hub culus oo in badan la ballan qaaday balse aan weli la keenin caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev Scholz oo ah hoggaamiyaha dalka Jarmalka waxa uu meesha ka saaray dhaleeceyn loo soo jeediyay oo uu ku sheegay in uu dib u dhigay taageerada military isaga oo ka jawaabaya waxa uu ku sheegay in Jarmalku yahay mid ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee taageera dhinaca militariga iyo sidoo kaleba dhaqaalaha ee Ukraine hadaba saddexdan hoggaamiye ee ka degay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev ayaa waxaa ku faraxay inta ugu badan dadka reer Ukraine waxaana soo dhaweeyay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky
danka kale naxdin iyo sidoo kale ba urkutaala ayay ku ahayd madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana talaabadan dhaleeceen xun markaasi u soo jeediyay waxa uuna hoggaamiyeyaashan ugu baaqay in ay tani ka fiirsadaan oo ay ka feejignaadaan laakiin dagaalka Ukraine iyo sidoo kale ba Ruushka u dhaxeeya saacadba saacadda ka sii dambeysa waa uu sii siyaadaya waxaana dalalka reer galbeedka loogu baaqayaa in ay taageero military iyo mid dhaqaaleba soo gaarsiiyaan dalkan la ciirciiraya dagaalada Ukraine dadkiisana ay wajahayaan gaajo iyo sidoo kaleba haraad macluul fara badan ay ka jirto magaalooyinka qaar kuwaas oo iminkaba dalalka reer galbeedka looga dalbanayo in ay la soo gaaraan marxaladdaasi bini'aadannimo xaalad gargaar oo ku filan booqashada hoggaamiyeyaasha Jarmalka, Faransa iyo Italy ee Kiev waa muujinta wadajirka laakiin sidoo kale waxay ku saabsan tahay ayaa la leeyahay sida ay uga go'an tahay hoggaamiyeyaashan si wadidda taageerada iyo caawinta Ukraine iyo sidoo kaleba muwaadiniinteeda hoggaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sidaasi yiri isagoo la hadlayo wargeyska Jarmalka ee Bild la yiraahdo isagoo ku sii jeeda caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev Scholz wuxuu yiri ma doonayno kaliya inaan muujino midnimo waxaan sidoo kale doonaynaa inaan caddeyno inaan sii wadi doono caawinta aan abaabulayno dhaqaale iyo bini'aadannimo laakiin sidoo kale marka laga hadlayo hubka taageeradu waxay socon doontaa ilaa iyo inta ay lagama maarmaan u tahay halganka madaxbannaanida ee Ukraine ayuu yiri hoggaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz xaaladda Ukraine ay ku sugan tahay waa mid aan caadi ahayn ayuu yiri Scholz mar uu la hadlayo warfidiyeenada ama saxaafadda waxa uu sidoo kale sheegay hoggaamiyahan hoggaamiye Jarmalka in cunaqabateen cad ay leeyihiin muhiimad weyn waxa uuna yiri waxay markaasiba gacan ka geystaan fursadda in Ruushku ka tanaasulo howlgalkiisa oo uu mar kale la baxo ciidamadiisa sababtoo ah taasi waa hadafka cunaqabateynta ee dalalka reer galbeedka saareen dalka Ruushka ayuuna waxa uu ku tilmaamay mid wanaagsan maadaama buu yiri ee Ruushku uu ku riixayo cunaqabateynta in ciidamadiisa uu kala baxo dalalka ama magaalooyinka ay ka joogaan dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky iyo sidoo kaleba hoggaamiyaha Ruushka Vladimir Putin dagaalkoodu iminka xooli ayuu ku sii soconayaa reer galbeedka ayaana waxa ay saacidaad ama caawimaad u fidinayaan dalka Ukraine oo iminka dagaal baani kula jira waddanka Ruushka hoggaamiyeyaashan gaar ee Kiev ayaana waxa laga soo warinayaa in ay iminka wada hadallo gooni gooni ah la leeyihiin saraakiisha Ukraine sidoo kalena ay la kulmayaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky hadaba booqashadan iyo warmurtiyeedka laga soo saaro iyo waxa ka soo baxaba barnaamijyadeena xiga ayaa Daawud Yaal idinkugu soo gudbi doonaa halkaas ayaana ku daawan doontaan muuqaalkan like saar siina share garay Daawud inagu soo biiro subscribe ino saare channelka Faragam Baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino waa ku maasantahay Daawud la socodkaada iyo la jaaqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb tan iyo barnaamijkan kiisa kalena Daawud Yaal saaxiibayaal intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.